waxaan si joognaa qabiir ku caana xagga xariga mudane cabdilaanta waa la xir waa maqasha meelaha waa ka fiirsa sooma maxaa kula talin lahayd yani waxyaaba badan uu sameeye waxba u sameeye la maxaa kula talin lahayd marka hadda maxaa dowladda ku codsanaysaa inay soo daayaan ma ku codsanayaan mise inay sii xiraan oh my god where is the living brother saxma baad kale hilaad soomaali ma tahday cabdiraanta aada ugu xumahay qadal badoo dhaalisi kulanti wacan wanaagsan daawadayaal halkani waa Urseed Funny Media fadlan subscribe inoo saar janalka furo si gambareelka si muuqaalada dambe ay kuu soo gaaraan Urseed Funny Media inta badan waxa idii soo gudbisaa warbixinna kala gadisan oo ku saabsan shirkadda Bawluudka shirkadda musaasaraadka wararka Soomaalida iyo fankooda iyo waxyaabaha dunida ugu xiisaha badan oo halkan idii kuu soo gudbino daawadayaal meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamaynaa waxaan maanta ka hadli doonaa iyadoo lagu guda jiro isbuucii ugu hadalhaynta badnaa dhanka baraha bulshada weliba waxaa si weyn loo hadalhayaa xariga fanaanka codka macaan ee cabdi dhaanto ee dhanka dhaantada caanka ku ah kaas oo isagu lagu xiray mid ka mid a saldhigyada gobolka banaadir waxaana fanaankaasi loo haystaa kiis aada u adag kadib markii uu barihiisa bulshada ku shaaciyey in looga yeeray barta iyo saldhigga halkaas oo nin hadda koor ay ismaan hadal dhaafeen uu dacwad ka soo gudbiyey xilli uu xaqiijiyey in ninkaasi uu ku sugan yahay maxkamadda dacwadda ayaa inta badan isugu jirta hadallo marka gafa ama hadallo ka dhacdhacay fanaankaasi cabdi dhaanto sida in uu sheegay inuu isku qarxinayo tiyaatarka iyo kuwo kale oo la yaab leh oo ka soo yeeray hadda koor fanaaniin badan ayaa ka hadashay kuwaas oo iyagu xaqiijiyeen in marka ay aada uga xun yihiin xariga balse cabdi dhaanto uu ahaa fanaan warkiisu aanu miisaanayn taasina ay keentay in uu xabsiga galo fanaaniintaasi waxaa ka mid a dayaxdal nurshe nimcaan xilaac iyo iidla yara kuwo badan oo marka iyagu ka hadlay balse sidoo kale cambaareeyey xariga loo geystay fanaankani cabdi dhaanto waxaana ay ka codsadeen dowladda in laysii dayaan ama xorriyadiisa ay dib u siiyaan inkastoo weli uu ku jiro saldhigga oo aan la xaqiijinin soo diintiisa hase ahaatee waxyaabaha la yaabka noqday waxaa ka mid a bartiisa baraha bulshada fanaanka iidla yare ayaa waxa uu kaga hadlay xariga isaga oo wareysanaya wiilkiisa yar ee qadar qadar ayuuna ku tilmaamay in uu yahay qabiir marka dhanka iyo xariga ku caan ah isagoo ku kajimaya ayuu su-aasha weydiiyey sideed u aragta xiritaanka la xiray fanaanka cabdi dhaanto hadallada isaga iyo wiilkiisa ay isdhaafsadeen ayaa waxaa ka mid ahaa in wiilka yar uu yidhi ha la xiro oo xabsiga ha lagu garaaco waxaana uu sii weydiiyey ma suun mise bud asuu yidhi suun ha lagu tumo hadalladaasi waxa ay yihiin kuwo haatan sii horinaya maadaama fanaankaasi hadallo badan lagu haysto laakiin ugu dambeyn iidla yare waxa uu cambaareeyey xariga isagoo ugu baaqay dowladda in ay sii daayaan fanaankaasi oo dib ay xorriyadiisa u helaan kadib markii uu ku kaftamay xarigiisa uuna kula kaftamay wiilkiisa da-da yar ee qadar kaas oo isagu sheegay in telefishinka uu ka daawaday hadalaynta ku aadan in la xiray fanaanka cabdi dhaanto Urseed Funny Media ayaa daawanaysaan daawada haddii ay tahay markii kuugu horeyso aad soo booqato janalkan subscribe inoo saar furo gambaleelka si muuqaalada dambe ay ku soo gaaraan cabdilaanta waa la xir waa maqasha meelaha waa ka fiirsa sooma maxaa kula talin lahayd yani waxyaaba badan uu sameeye waxba u sameeye la maxaa kula talin lahayd marka hadda maxaa dowladda ku codsanaysaa inay soo daayaan ma ku codsanayaan mise inay sii xiraan oh my god
Where is the living brother? I don't know. Sad ma, he left Somali matadi. Somali. Abdurant ada ruhmai. Kalau betul dah sihir, rasmo. Ha. Allah situmnya. Ha. Buat masuk.